kulan waxaan wareegsan daawadayaal meel ka soo duulay aad ka joogtaan ba soo dhawaada dagaal xoogan oo u dhaxeeya beesha Mareexan iyo beesha Raxanweyn ayaa wuxuu ka dhacay habeenkii xalay ahaa magaalada Luuq xilligii magharibnimada ah dagaalka aad ayuu u xoogaraa subaxii saakan mar kale ayaa la isku noqday halkaas xaaladu waxay taagan tahay baraka male gurmadi ayaa labada dhinac soo kala gaadhaya dagaalkuna markii hore bil ka hor isla bilood ka hor wuxuu ka bilowday ismaandhaaf ka dhacay ama dad la iska laayay gudaha magaalada Luuq halkaas oo waanwaan ay wadeen odayaasha deegaanka iyo maamulka Jubbaland balse haddana kuma aysan guuleysanin waanwaantaas ugu dambeyntii xalay ayaa mar kale maqribkii la isfara saaray dagaalka aad ayuu xoogganaa dagaalku wuxuu u dhaxeeyaa beesha Macalweyne oo kasoo jeeda beelaha Raxanweyn ee digir iyo Mareefle iyo beesha Xasan oo iyaguna kasoo jeeda dhinaca iyo Mareexan dagaalku aad ayuu xoogan yahay gurmadiya aad u fara badan ayaa labada dhinac soo kala gaadhaya waxaa la leeyahay ciidamada darawishta koonfur galbeed oo dhinaca iyo baydhaba iyo goof gudud kasoo ruqaasay ayaa dagaalkan kusoo biiray oo xoojinaya sidoo kale dhinaca waxaa la leeyahay ciidamo xoog badan dhinaca doorow ka imaaday ayagana ayaa kusii qulqulahaya waxaa meesha ku dagaalamay labada dhinac waa ciidamadii dowladda Soomaaliya sidoo kale waxaa jirta ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre in uu ligliganayo oo qaybo ka mid ah xildhibaanada ay rabaan in ay ka tuuraan gabi ahaanba kursiga ay leeyihiin shaqadiisii ayuu ku faylgaroobay sidoo kale dhinaca iyo Puntland haddii aan aadno meel la dhaho baran waxaa ka socda dagaalkaas oo u dhaxeeya qaybo ka mid ah odayaasha Warsengeri oo maalmaha ba wareegahay sheegahayna in ay raadinayaan maamulka magac baxay Maakhir Estate kuwaas oo markii soo gaadheen degmada Baran ciidamada Puntland oo halkaa ku sugan ay risaas ku fureen ayagana ciidamadii ay wateen ayaa ka horgeeyay halkaana dagaal ayaa ka dhacay dhimasho iyo dhaawac wax ka soo gaadhay balse xog muhiim ah oo sax ah kama hayno qodobadaasi kuwa kale ayaa ku faahfaahin doonaa muuqaalkeena saaxiibkii Gooni ayaa isha soo geliyay ee Gooni uu soo dhawow marka hore marka labaad haddii aan ku bilowno dagaalka ka socda Luuq mahadow maadsantahay horta dagaalkan Luuq ka socday bilooyin ka hor ayuu ka dhacay waana labo beelood oo markaasi walaalaha halkaas dego waxaan isku haystaan arrimo dhul iyo ganacsi waxyaabasa isku haystaan dhowr muro kala duwan way dagaalameen hadda laakiin waxay noqotay mar kale oo saddexaad inay ku dagaalamaan magaalada Luuq dagaalka shalay galab ilaa xalay ayuu socday ugu dambeyntii saqdhex xalay habeenimo ayuu istaagay maanta dardib ayuu bilowday walba hadda xabada qabowday oo welina la soo fadhiyo saacad kastana laga baqay inuu dagaalku dhaco dagaalkan la sidaa sheegtay laba beelood oo Mareexan iyo Raxanweyn kasoo kala jeeday u dhexeeya magaalada Luuq ayna wada dagaal marka xaaladu faraha ay ka baxday barakac iyo burbur iyo hanti iyo dhimasho dhaawacba intaba waa sababay dadka dagaalamaya marka wax dhib keenaya maleeshiya beeleedka waxaa sii kaabaya oo la kala safan ciidamada dowladda federaalka iyo ciidamada Jubbaland oo ayagu markaasi isu kala qaybiyey qaab qabiilaysan hadda karwaati fartaag iyo rag kale ay tageen maxaa yiraahda ninkeen Sayid Maxamuud Sayid Aadan iyo nin kale ayaa tageen oo arrintan soo xaliyey wayna fashilantay haddana dib ayaa dagaalku bilowday marka xaaladu barakee mala ay maraysaa ciidamadana hadda dadka shacabka magaalada ka baxeen welina waa iskahor fadhiya marmar qaar risaas tagteer dhacayso xaaladuna waa qasan tahay mahadow aad weyn Gooni arrinkan soo mar wakiil la galay odayaashu ay dhexaadiyeen dadkii la isku soo celiyey magaalada Luuq qaybo ka mid ah hanti taalay waa la gubay oo dabba la geliyey hadda waanba socotay mar kale maxaa soo cusboonaysiiyey waxaa soo cusboonaysiiyey dadkan khilaafkii weli wuu taagan yahay wixii la xaliyey oo laga nabadoobay soomaalida hadana xamar walba waxaa dhex jiro itoobiyaan iyo waxyaabo kale magaalada Luuq dowladkeeda waxaa degan ciidamada itoobiyaana marka mar walba isku diraan dadka shacabka oo iskor keenaan waan si loo ogaa in hub ay soo gelinayaan dhowr muro kala duwan maxaa la yiraa degmooyinka gado iyo gobollada gado iyo baay bakool in hub soo gelinayaan la sheegay maalin dhaweyto oo qurac jooga hubkaas oo soo maray marka hubkan ay soo gelinayaan Soomaaliya Itoobiya waxay doonaysaa dadka beelaha Soomaaliya isku dagaala waa arkaysa gaaljac iyo Raxanweyn haysatay haddana Mareexan iyo Raxanweyn haysatay marka dhibaato ay halkaas ka dhalanayso dadkuna inta badan waxa u badnaa in dowladda Itoobiya gadaal ay ka riixayso maadaama ogyihiin in dowladda Soomaaliya dagaal ku soo wado maamul goboleedyadana in la heshiisiiyo la doonayo qorshahaas oran Itoobiya ka hortageysa marka dadka Soomaaliyeed isku dhamaadaan kadibna Itoobiya ay xukun maamusha ay doonaysaa maado aad weyn bal dagaalka ayaa wixii kasoo kordha halkan ayaan ku soo gudbin doonaa waxaana leenahay dadka Soomaaliyeed Ilaahay ha kala qaboojiyo ilaa 30 sano in ka badan dadku gigta amba isku hayaan labana garanhayo wax la isku leeyahay ummada dhiigooda ayaa isku dhadhamay
إيجونيو وحللي هاي دين عاي مالا بنو دجمال روبران ساكا لفت هذا دجال باكات عاي دجال كان انتو باحد دي سوليقي هاي حدا وحدا دينا صحة او هاينا لكن اضيال وريقي هيا اولا ماخر استيدي او الارم وضو وريقي هيا باشا ورسنجري كسو جيدا اي عيدا اي وتين استافو لسعودي عيدا اي ليهين كوا مامر بولاد كابوتلين ودق ماذا جوغي اي هالكا اسكو فرصاري رساس حوقن ودع عيسي بهالكا لأكي وارون ما هذا دقالك وحود حيا ان سناك اقولك سناك يقول عيد ماذا بران وحنود حيا مامر كبودلان يا مامو لباق بحي ماقر سيد واسق ولي هالا خوصنين لكن ايقو دونا يدقى ماذا بالعان كسو جيدان هنا مركز سيقى الرميان ايقو نقعان تأكل دقال مامو الكبولان وحديدين هاي ان قولة سناك محلا ملاع كيستان هنا قعان تأكل بحضو مادام يسيقى تومن او ديدان مركز المحب لا مغذيشون يدقى ماذا اي مران اي عكتا مريان سيو يرادان انا قولك سناك انتا كيستانو maamul aya noqonayna ama SSC aan ku darsanayna ama qol kale laakiin maamulkeena madaxbanaana doonayna Buurlaan arintaas ma ogolo marka magaalada Badhan wax isku farsaaray dadkaasi kasoo kala jeeday Buurlaan iyo maxalladaada ee Maqar State dagaalkeena muddo kooban ayuu socday haddana waan waanaya socoto ilaa hadda waxa la laga gaaray ma jirto labada qolana waxa wali isku arursanayaan oo waxa leeyeen degmada dadka degan waa dad aan kasoo jeedo ee Maqar State Buurlaan waxaad anaga ka arimana meeshaan ma soo galeyso waan ku dagaalamayna gacan ka inta inaan naga baxdo ma doonayso marka gobolka la isku haysta wax la isku haysto waa maamul goboleed oo muddooyinkaas soo xoogaystay baa tii SC lahayd maamul gobol ee Barley maada Maqar State waxa laga yabaa SC ku darsan rabaan oo ay doonayaan gobol ee Barley ka dhigtaan si markaas maamul buuxo isku filan ay u noqdaan maado hada weyn raisul wasaaraha jamhuuriyadda dalka Soomaaliya waxa la leeyahay mooshin xoogan ayaa laga wada xilka ayaa laga tuuray rabaa qayb kamid ah golaha ee shacabka ee baarlamaanka ayaa mooshinka dabada ka xoojinaya waxay ku andacwoon hayaan in raisul wasaaruhu shaqadiisa uu qabsan waayay qayb kamid ah dadku waxay leeyihiin nimankaas Itoobiya ayaa lacag u soo dhiibtay oo xal rabaa dowladda Xasan in fuud qaraalo laga furo oo la iska horkeeno maxaa u dambeeyay annaga waa sax horta baarlamaanka isku dhex jiraan oo kuwa xaliir mucaarada oo mucaarad la shaqeeyo kuwa xaliir raada Itoobiya u shaqeeyo kuwa muhaafido dowladda la shaqeeyo isugu darsan yihiin marka waxa si biirsanayo qoloyinka mucaaradka dadka taageersan oo markaas ay u xilmaanaha federaalka ku jiro iyo kuwa Itoobiya taageersan oo ayaguna markaas doonaya in Xamse Barre xilka laga tuuro dagaalka Itoobiya lala galaayo fashilmo qorshooyinka dawladdu wadatana ay meesha ku burburto halkaas ay barka dawladda hartana raisara cusub iyo wasiirro cusub markaas looga maxaa la waqti looga lumiyay mid kale waxa sii dheer xildhibaano kale oo ay doonayaan wasiirrada cusub ee la magacaabayo inay markaas ku soo muuqdaan waliba qaar madaxweynaha Soomaaliya ku qolan qaada jiray xilal uusan wali siinin marka ayagu geeskooda ay mooshin ka wadaan oo mooshin aad u weyn ay la karkarinaya maalmihii la soo dhaafay Xamse Barre wuxuu ku badbaaday in sida xasal qeyra toddoba daqiiqo lagu rido oo mooshin kala tuur ah in xilka looga tuuro arintaas la ku fashilantay in aadamadoobii rag kala koortagay haddana waxa la wili qorshihii waxa uu jiraa oo markii baarlamaanka isku yimaadaan mooshinkaas ay la doonayaan in odaga laga keeno kadibna xilka lama tuuro marka xaaladdu ma saalano isbuucii hore ee laba isbuuc hore fiq ayay taagnaa arintu haddana Xamse Barre uu gudubtay marka baarlamaanku Itoobiya gano ka dhex buuxaysa mucaaradkuna ka dhex buuxaya xasan sheekh fashilintiisa meesha uga socotaa maahdo aadawen dawadayaal muuqaalkeenna intaas ayaan ku soo gabagabeynaa bal wixii ka soo baxa dagaalka luuqna halkan ayaan ku soo gudbin doonaa.